isguduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Karkaar ayaa sheegay in xanuunka COVID-19 uu ku sii faafayo magaalada Qardho, waxaana wararka sidoo kale ay sheegayaan in 2 qof oo cudurkaasi halkaasi ugu geeriyoodeen. Wariyahayga Maxamed Cabdiraxmaan Salaad ayaa warkan inoo soo diray. Isduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Karkaar, Liibaan Yuusuf Axmed, oo maanta ka qayb galay shir looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa faafinta xanuunka COVID-19 oo muddooyinka dambe kusoo labakacleynayay magaalada Qardho, ayaa sheegay in xanuunkaasi xawliya u faafayo. Isduwa Liibaan oo xaqiijiyey in 2 qof ay xarunta karantiilka ku dhimatay ayna jiraan dad kale oo u jiifa, isagoo arrimahaas ka hadlaya wuxuu yidhi: runtii waxaa moodaa xanuunku inuu soo kordhay, uu soo badanayo, geeridiisuna ay badan tahay runtii. Marka mujtamaca ayaanu waxaan ku xog celinaynay oo xog siinaynay xaaladda uu gobolku maraayo, xaaladda xanuunka uu maraayo, tirada dadka laga helay, tirada ilaa hadda u dhimatay, iyo baahiyaha ku xeeran la tacaalidda xanuunkan. Ka wasaarad ahaan baahiyaha aan qabno, awoodeyadu sida ay u xadidan tahay, u baankaysan tahay. Marka mujtamaca ayaanu xog ku celinaynay si ay naftoodana ugu tustaan ugana qayb qaataan ka hortagga baahida cudurka. Marka insha allah waxay ahayd wasaaradda caafimaadka awooddeedu intay ahayd inay ummadana wacyigeliso, ka xog waranto awoodda, ka xog waranto xaaladda xanuunka uu marayo, isla markaasna ay mujtamaca ku baraarujiso inay rool cad ay ka qaataan xaaladda horumarka caafimaad ee badqabidda ummadda reer Karkaar. Maasha allah, magaalada Qardho weli xaruntii karantiilku way shaqaynaysaa. Infati labada usbuuc ee hadda gudihiisa, 2 qof ayaa xarunta ku geeriyooday iyadoo lagula tacaalayo. Marka xaruntu waana furan tahay, wayna shaqaynaysaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay capacity-ga in la ogaado adeega ka jira waxa uu yahay iyo wax gaab kaga jira. Marka intaasaanu mujtamacana ku wargelinaynay xaaladda caafimaad sida ay tahay iyo sida loogu baahan yahay in isku meel looga soo wada jeesto, wax looga wada qabto. Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, Somali Cable, magaalada Qardho.